waxaan maanta halkan aanu qayb ka ahayn shirkii i c t conferenceki somalilan sanadkiisi saddexaad oo aanu labadii sano horebaanu si muglega soo qayb qaadanay maantana halkan waxaanu kaga soo qayb galnay sidaan bulshada ugu soo bandhigi lahayn roolka amba doorka ay sustainable diveloma amba horumarka waara iyo isgaarsiintu ay isku leeyihiin maadaama ay shirkad ahaan fishanka iyagoo marka horeba yahay inaanu kobcino nolosha bulshadeenna saa daraadeed alkan waxaan ku xusnay inaan laga maarmaan ay iskaarsiintu u tahay in la helo horumar waara kaasoo baahi weyn dalkeena iyo dadkeenaba u qabaan amba gobolka aan ku nool lahayn amba caalam ahaanba aynu horumar waara ay uxa kiliya tee lagu wada taamaayo haddaba shirkad ahaan anagoo taa ka duulayna waxaan halkan ku muujinay heeraarkii kala duwanaay isgaarsiintu soo martay baahiyaha loo qabo in isgaarsiin waarta oo la helo turbidgareynkarta horumar waara iyo inaynu noqono wadan ku hamiya in higsiga nu higsann qorshayaashaguud ee horumarka waara anu ka faaideno adaba halka waxaanu soo gudbin kale oo noo garab socotay carwo aanugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno waxyaabaha teknolojyadeed ee ka faaideysan karnarssken iyo adeegyadi kalecaadigrasigan qabanjirnay waxaa kamid ahaa waxya alkamaanta keenayschool managementka human resource managementka i biilinka waxaa kaloo ka mid e ahaa waxyaabaha loo yaqaano sia cloudka oo dhammaan ah adeegyo ama magaras servicyo ama solutions ay ka faa'ideysan karaan interbarisisk ama shirkadaha waaweyni waxaa kaloo noo garab socotay oon yadana halkan aanu ku soo gudbino waxay ahaayeen waxyaabaha loo yaqaano s m solutionska vrrada sidoo kale waxaa kaloonula nimid adeegya kaleoo casri ah oo ka mid yihiin cloudkii saa daraadeed waxay muujinaysaa taasi horumarkii iyo dee hormoodkii iyagii iskaarsinadn marka horeba ku hogaaminnay geyigeenna waxaanan u soconnaa inaynu ka gudubno halkii hore a ahayd inu servi ku koobnaane laakiin a maanta tahay buddigeenu inaynu salka u dhigno bulshadeedna dhammaanteed inay helaan waxyaabaha horumarka nkobciya saa daraadeed carwada maanta alk saasaan ku joognaa waxaa kaloonu sameynana dheemooyin iyo marganasa ie bandhigyar gaagaaban oonu ugu <laughs> tala galnay dadka macaamiisha soo booqanaya halkaanu ka deganahay carwada ambasador waxaanu leenaay dammaantiinba waanu joognay carwada maanta iyo berriba soo dhawaada soo dhawaada waa talesom iyo waxaad ku taqaanayd ahayd horumar iyo higsi